أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كيما مركز الدنيا دا على ذلك جوكتان ملك السيد حلك السيدين تاي ومركز لي برنامج دين تعانا هاي تكلس عتين أيرو تي في وبرنامج كيني لما قعب هاي سويالي سينشي وان انت بضان كفا قنو لقالك أما سويالك ومدى صومالي مدون لغو قياسو أما لغو هلا ديو إنك بضان طبنكن أو سنو barnaamijkeenan maanta ee Soomaali Sinji hubinteena waxaan ku soo qaadan doonaa qayb aan ugu magac darnay macnaha iyo erey bixinta magacdii hore ee Soomaaliyeed. Barnaamijkan waa barnaamij hordhac ah oo aan ku soo qaadan doonaa magac kooban wuxuuna qayb ka yahay ama hordhac u yahay barnaamij ballaaran oo aynu soo wadno oo aynu kaga hadli doono ee gaboodfaladii ama dhibaatadii ka dhacday deegaanka loo yaqaano Caabud Waaq oo ah degma ka tirsan gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Halka wixii ka dhacay iyo beelihii Soomaaliyeed sidee u kala hayaameen iyo ciidamadii halka ku hardamay iyo dadkii hormuudka u ahaa iyo dhammaan saldanadii boqortooyada halka fadhiday Caabud Waaq fadhiday sidee u kala baxeen iyo wixii halka ka dhacay ayuu barnaamijkan insha Allah in kaga hadli doonaa. Magaalada Caabud Waaq maanta waxaa jirta magaalo dhinaceeda taal oo aasaarteedu ay muuqato halkaasoo in taalay saldanadii Caabud Waaq ay halkaasii ahayd meeshii Waaq lagu caabuday. Barnaamijkeena markaa hor joogayaashii ama raggii hormuudka ka ahaa ciidamadaasi magacdii ay lahaayeen qaybo ka mid ah aan xilnay ayaanu doonaynaa inaynu maanta hordhac ka dhigno. Intaanu u gudagelin hordhaca markaa qaybteedan kooban ee barnaamijka weyn soo socda, waxaan daawaday maalmahan iyadoo oo la saddex marayo barnaamij B B C da ay qabatay oo laga wareystay gabar liyaado Saada Mire oo dagal baara ah oo gabadh yani baratay cilmiga yani dhulka sida loo baaro iyo agabka dadka iyo baratay ka hadlaysay iyo dadkii Soomaalida ahaa oo lagu soo dhex tuuray weyn ah Soomaalidu ma Carab ah mise waa dad Afrikaana ama waa dad aanan Carabnahayn Afrikaanna ahayn. Hore baan u sheegnay Soomaalidu inaysan Carabna ahayn Afrikaanna ahayn laakiin ay yihiin jinsi yani isir ama chad uu Ilaahay abuuray oo gooni ah. Laakiin dad badan oo waxaa jira isir walaaca waxa la yiraahdo ka faa'iideysta ama ka falceliya waxaa jira oo kale saan hore u sheegnay dadyow inta badan hardi iyo haraati ku haya jiritaanka iyo sooyaalka dhabta ee ummadda Soomaaliyeed kuwaasi oo ka macaasha ama quuta inay abuuraan waxa loo yaqaana carabaynta si ay dadkan uga dhigaan mid isir walaac ku dhacay iyo mid isla iyo mid hiiftamaya si ay uga dhigaan. Haddaan isdul taago wax yar, Carab iyo reer Bani Israa'iil labadaba inagaa dhalnay. Gabdhihii Soomaaliyeed ayaa dhalay oo kala ah Haajira iyo Saara. Nabi Ibrahim calayhi salaam labadiisa ooriyood ayaana u kala dhalay Haajira iyo Saara. Marka qof aad adigu dhashay haddaad tiraahdo qofkii aan inankii aan dhalay baan ka soo jeedaa, waa arrin lid ku noqonayso aragtidaasi la doonayo in dadka lagu dhex baahiyo. Haajira, magaca Haajira Haajara waa af Soomaaligii hore ee rogmay ee inta marka dambe la qaatay dabadeedna la carabeeyey dabadeedna si kale loo bedelay Haajara. Ra'daasi dambe hore baan uga hadalnay waxay ku jirtaa bahda ra, waxaa jira ra iyo re iyo ra. Bahahaasi erey bixintooda horey baan uga hadalnay. Saara sida ay ugu dhawaaqaan reer galbeedkana Saara iyaduna waa bahda ra. Marka labada gabdhoodba waa laba gabdhood ka soo jeeda inaga inaga soo jeeda ee dhalay yani Isxaaq iyo Ismaaciil. Taasi marka intaa kaga baxo isir walaaca la doonayo in bulshada lagu dhex walaaliyo oo la yiraahdo Soomaalidu ma Carabba, yacni qof shalay dhashay ayaa la doonayaa in dib looga dhigo Soomaalida. Intaa haddaan kaga baxo marka araarteyda ama intaa hore, waxaan u gelayaa qaybtan oo ugu magac daray martabada, colaadda iyo magacyadii hirgalay. Magacdan waa magac colaadeed, xilli colaadeed bayna baxeen, waxayna ku suntan yihiin colaad abuuris, colaaddu qof la labaya ama dad colaadda la labaya ama dad colaadda ku mamay oo colaadda ku baas
ama xilli colaadeed dad dhashay. Marka magacdan waxay qayb ka yihiin barnaamijkeena soo socda weyn ee kaga hadli doona saldaradii caabuud waa ka fadhiday. Magacdan marka waxaan ku bilaabaya kow magac la yihahdo Culow. Culow sidaad arkaysaan waxa weeyaan waa colaadii oo mutaxaan oo fadhida. Waxaa jira coldoon oo isagu waabo colaad u joog oo colaaduuba u joogaabo noloshiisa dhan waxay ku jiraa go'antahay waa colaad u joog. Waxaa jira colhaye, colhaye isaguna waa sidoo kale waa martabad colaadeed ayuu isagana ay ku jiraan go'antahay. Waxaa kaloo jiro colu joog oo dadka qaar culu joog ugu dhawaaqaan laakiin culu u joog. Eeg culow waxa weeyaan waad sidaa hore usu sheegay waa ninkaa colkaa u taagan oo dagaalkiisa uu yahay magaalo la yidhaahdo Caliwaal oo ku taalo Durban KwaZulu Natal waddanka South Africa. Caliwaal baa la yidhahdaa. Waxaa loogu magacdaray nin Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidamada Ingiriiska ee South Africa la geeyey. Marka tafiirtiisa qaybo ka mid ah ilmo culow ayaa la yidhahdaa aan ku arkay isla South Africa aan ku arkay. Marka culow waa nin noocaasa. Coldoonna waa nin col u socdaba oo noloshiisaba col unbuu raadinayaa. Dhiilo iyo colaad unbay tiisu ka shaqaysaa. Colhaye isaguna waxa weeyaan waa colba uu u cumaamadan yahay colba uu cumaamadan yahay. Col u joogna habeen iyo dharaar gobolka markuu dhacay waaga marka uu yacni labada af guduud waaga markuu warbariyay iyo gobolka markuu dhacana waa isagana waa col u joog. Xiisadaha marka colaada qolaala laba xiisadaha colaada dad baa huriya abuura kiciya farsameeya. Wagar waxaa la oran jiray wagad fardaa ninkii haysto waa weerar maagane wagad reer galbeedka magacaasi soomaalida ka soo qaateen. Laakiin wagad fardaa waxaa loo jiray ninka hayn fardaa haysta. Waagi hore farduhu waxay qayb ka ahaayeen dagaalada waxayna qayb ka ahayd oo kale farduhu waxyaabaha raggu ku faanaan. Marka nin wagad fardaa haysta waa weerar maagane weerar unbuu u joogaa ayaa la oran jiray. Okay dadka markaan colaada aloosa waxaa ka mid ah oo hadda ka hore ka hadalnay ciidamada bahala isu ekaysiinta ciidamada bahalaha ee ah kuwa bahalaha isu ekaysiiya ee muuqaalka bahalnimo inta sameeyaan si looga baqo loo dadku u cabsigeliyaan hore waa nooga hadalnay. Hadda waxaan soo qaadanaynaa magaca ah cabsiiye. Cabsiiye mar waa magac marna waa tolweyne Soomaaliyeed. Cabsiiye beesha cayd ee Habargudir ayaa jira jilib yada cabsiiye galbeedka awdal ilaa galbeedkana magaca cabsiiye waa lala baxaa xoog baa loogala baxaa. Cabsiiye marka waa nin caynkee ah. Cabsiiye wuxuu ahaa horjoogaha seefleyda ee aan naxin ragga seefta ku dagaalamay khatarta ah ee fardafuulka yaqaana ragga horjoogaha ninka ugu horjoogaysan ugu horeeya uguna muhiimsan ayuu ahaa. Marka cabsiiye meeluu taagan yahay ama meel uu soo galay qaylaa ka yeedhay yacni meeluu cabsiiye soo galay nololi ma jirto weeyaan. Waxa weeyaan caruurta iyo dumarka waa lala baxsanayay. Ragga qaar markay cabsiiye arkaan sarajoogay ku kaadsheen. Cabsiiye marka waa nin nooca ah magaciisa iyo martabadiisana waxaa ka muuqata inuusan nin naxa ahayn oo cabsi geliya oo yacni dagaalkana khatar ku ah meeshuuse soo taagana aan cid ka daba hadlaysa jirin. Waxaa jiro magac isku micno ah laakiin waqtiyo kala gedisan la adeegsado. Waxaa magacda ka mid ah Guhaad iyo Gurxan iyo Weyrax iyo Umal. Guhaad waxaa loo isticmaalaa qofka guhaatamaya yacni ciishoonaya wax dagaal gelinaya yacni wuu guhaatamaya baa liyada qofkan qof soo fadhiya oo aanan joogsanin oo xaaladiisu ay dagaal u diyaar tahay weeyaan. Marka Guhaad ciidamadaas raggaasu ka mid ahaa dagaalama marka waa guhaadiye ama waa guhaatame ama waa Guhaad. Gurxan waa nin isaguna guhaadka la mid ah laakiin mararka qaar loo adeegsado qof dagaal iyo ur iyo qaylo isku darsanaya oo gurxamaya aarka qudhiisa yacni soomaalida waa afka waxay aad ku tahay hodan xayawaanka duurjoogta iyo dabjoogtaba iyo kuwa la dhaqdaba magacda iyo eray bixinno gooni ay leeyihiin. Gurxan libaaxa xataa waa loo isticmaalaa guryan iyo gurxan
weerax mar waxaa loo isticmaalaa lo'da oo kale, oo lo'da le way weeraxaysaa, laakiin weerax waxay ka dhigan tahay waa isku micne, yacni weerax iyo guhaad iyo gurxan iyo umal. Umal baa kuu soo haray umal. Dadka qaar waxay u haystaan, dadba markay micneynayaan ereyga umal waxay u haystaan umul, ayay u haystaan umushii hooyadee dhashay. Marka la isku larayo umal weyraxaagii, heesta tiraahdo umal weyraxaagiye iyo aramideysi, heesta waa xasan aasama tala qaado. Umalna waa sidaa. Marka raggani waa ragga dagaalada ku qatarta ah, iyaguna safka ku jira. Waxaa ku sii xiga nin la yiraahdo Tube. Tube waa magac ilaa iminka lala baxo. Tube waxa weeye ciidamada fardoolayda marka la safo ee warmahooga ama dee hootooyinkooda ay sidaa u taagan yihiin. Ninka faraska wata ee ciidamada hor orda ee marna dhinacaa taga marna dhinacaa yimaada ee seeftiisa ku diljila ama ku garaaca seefaha ragga dagaalka ku jira, Tubaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu doonayaa inuu ciidanka tubo oo uu diyaariyo oo uu u diido deri ama inay meel ka bannaan tahay. Marka ninkaasi hadda daawatana, hataa aflaanta marka laga hadlay la daawanayo, muufiyada waaweyn marka la daawanayo ee boqortooyooyinka, ninka faraska saaran ee ama waranka sita ama seefta wata ee ciidamada safka sida uu ordaya, ninkaasaa la yidhaahdaa Tube. Ciidanku sidaa u tubayaa, saasuu u diyaarinayaa seefahoogii, sidaa u taagan yahay warmihii ayuu wuxuu la dhacayaa seefta. Ninka ay seeftiisa sidaa u weecato, hoosta u dhacdo ama warankiisa u yar leeco, waa la bedelayaa, sababtoo ah tababar fiican ma haysto. Awooddiisa, garabkiisa iyo gacantiisa iyo xooggeedana waxbaa ka dhiman. Ninkaa Tubaa la yidhaahdaa, waana magac iminka lala baxo. Waxaa jira magac ku laran oo la yidhaahdo Tubeec, laakiin Tubeec micno kale u yeeshay. Tube marka waxaa ka ku sii xiga nin la yidhaahdo Shide ama Dabshid. Shide waa abaabulaha xaaladda, ninka abaabula weeyaan, reerkood nabad ah oo deggan oo aanan dhibaato jirin oo colaad jirin ayuu wax isku xirxiraa. Wuxuu abuuraa xaalad, dabadeedna waa Shide. Wixii buu shidayaa, dabadeedna reerkii iyo jeeskii meesha yaallay ayaa waxaa soo gelaya dhiilo iyo colaad iyo waawaray iyo ka kacay. Dabadeedna ninkaa waa Shide ama waa Dabshid. Dabkaasi uu shiday, yacnii waxa weeyaan waxay gaaraysaa wax cajaa'ib, meelo cajaa'ib uu gaarayaa. Waxaa la micna oo ku soo dhowoo ka martaba duwan Oogle. Oogle horaan ooga hadalnay barnaamijyadeena, horaan kaga hadalnay. Oogle waa ninka isagana oogta shida. Oogle waagi hore wuxuu ahaa tiknolojiyada waagi hore dabka la isticmaali jiray, buuraha sida u kala fafog yihiin. Buur kasta nin Oogle ah ayaa joogi jiray. Dusha sare buurta figteeda ayaa waxaa u yaalla ula waaweyn iyo geedo dagoobyo. Dabadeedna marka uu dabkaas shido, intaas oo boqol oo kilomitir ninka kale jooga dabka markuu halkaa ka arko dab kaluu shidaya, waxay ka dhigan tahay colkii baa soo socda, kaana mid kaluu sii shidayaa. Oogle marka waa dab oogaha buurta jooga oo dabadeedna adduunka u bidhaamiya ama dadka kale u tabiya inay colaadi soo socoto ama ciidankii uu soo socdo. Ilaa ma jirin, xataa lama helin bahalka liyaado buunka, markaa lama helin kolka oogta la isticmaalayo buunka. Marka dambe wuxuu qeyb ka noqday in la afuufo oo kheylada buunka ay noqoto in lasoo socdo. Oogle markaasna waa dab ooge, yacnii dabadeedna tabiye weeyaan. Waxaa ku xiga markaa, waxaan gelaynaa qeybihii markaa ciidamada siday u kala haysteen iyagana. Waxaa jira Amare nin la yidhaahdo. Amare waxa uu la micno yahay maanta taliye. Amare waa taliye awdal gobolka awdal waa lagala baxaa iyo galbeed. Amare boqortooyada aan barnaamijkan soo wadnay ee gobolka deegaanka Cabudwa, raggii kasoo jabay ciidamadii ka mid ahaa oo Amare maanta la yidhaahdo, oo qoomiyadan oo Amare la yidhaahdo, oo waxaa jirta ka tirsan shucuubta koonfureed ama WSBOT qoliyaha la isku yidhahdo ee koonfurta Itoobiya degan. Amare waa dad Soomaaliyeed, laakiin maanta dhalan ahaan way dhalan rogmeen. Waxaa kaloo qeyb ka mid a amarahaasi ay u gudbeen dhinaca Eritrea, oo waxaa laga helaa deegaanka Karin loo yaqaano oo Eritrea ku taal. Amare waxaa kaloo qeyb ku jiraan qabiilka Gaadafuurka la yidhaahdo ee qoomiyadda Saaxa ku jirta iyadana. Amare marka wuxuu ahaa ciidamadaasi ninka taliyaha u ah ee Amra, ee taladu ka go'do isaguna ahaa.
waxaa jiray nin la oran jiray gudaal. Gudaal waa magac ilaa iminka maanta lala baxo, galbeedka lagala baxo xoog. Gudaal wuxuu ahaa taliyaha ciidamada haweenka guda, ninka u taliyo ahaa. Soomaalidu waxay yaqaaneen dagaal habeeneedka, adduunka waxay kaga dheereeyeen gaalo iyo islaamba waxay ku jebiyeen caalamka. Waxay ahayd dagaalka habeenka la qaado, caalamka intiisa kale lagama aqoon. Laakiin soomaalidu habeen iyo dharaar dagaalku isku mid buu ahaa, waana sababta loo yidhi soomaalidu waa dad dagaalyahanaa. Gudaal marka wuxuu ahaa taliyaha ciidamada habeenka guda. Gudis waxaa layidhaahdaa dadka habeenka socda. Niska dambe 12 habeenimo wixii ka dambeeya dagaalka qaada ilaa iyo oogta waabariga, kuwa dagaalka qaada layidhaahdaa. Marka gudaalna wuxuu ahaa taliyaha ciidamada habeenka guda. Waxaa jira Gaade. Gaade wuxuu ahaa taliyaha ciidamada dhabar jebiyaasha. Maanta waxaa jira reero la yidhaahdo reer Gaade oo reer Awdala. Marka taliyahana ciidamada dhabar jebinta, marka dagaalku uu dhaco dhabar jebin waad garanaysaan, ciidamada kuwa xagga dambe kasoo galay fardoolayda ah ayuu ninkaana wataa oo waxa la yidhaahdaa Gaade. Marka waa ciidamada dhabar jebinta ayuu asana wuxuu ahaa horjooge. Waxaa kusoo haray Guutaale. Guutaale wuxuu ahaa ciidamada fardooleyda, ninka marna tababara oo wata, oo tababarahana u ah dabadeedna ciidankan wada, waa Guutaale. Waa ciidamadii guutadii ahayd oo dhan unugi, maxaa la yidhahdaa unug miya layidhaa, mise guutu, ciidamada guutada oo dhan ninka wata weeyaan. Marka magaciisa waa Guutaale. Halkaa markuu taagan yahay la tilmaamayo, ninka waa Guutaale la leeyahay, waana ninkii ciidamada guutadaasi watay. Waana tol maanta magaciyo waa Guutaale, waa nimo sura ah. Waxaa jira Godeeye. Godeeye isna wuxuu ahaa ninka dhiga naqshada dagaal gelinta, ninka dhigu ahaa Godeeye. Hadba meesha markaa la doonayo in dagaal lagu qaado, ama galbeed ama bari ama waqooyi ama koonfur ama bartamaha buur iyo maxaliyada iyo bad iyo meesha doonto ha noqoto, ninka naqshadeeya ee dhiga ayaase la oran jiray Godeeye. Godeeye waxaa kaloo la oran jiray xilligii ay jireen boqortooyadii la oran jiray Babylonia iyo Assyriankii, iyo markii dee dhulka maanta Ciraaq leeyahda ay ka jiri jireen. Godeeye waxay ahayd, horeyna waa nooga sheekeeyey, qof la hibaysto, laga hibaysto ahaa Godeeye. Marka waa naqshad dejiye ciidamadaas. Marka aan ka sheeg barnaamijkaas ayuu asna qayb ka yahay. Waxaa kaloo jira Gumcadle, oo isna tolweyne magacii ah, meesha Makahiil ay ogaadeen. Gumcadle isaguna waxa weeyaan hogaamiyaha seefleyda. Waxaa jira hogaamiyaha seefleyda iyo hogaamiyaha waranleyda iyo hogaamiyaha fardooleyda iyo hogaamiyaha fallaadleyda ayaa jira. Gumcadle seefleyda ayuu asna hogaamiyo ahaa. In allaala nin seef wata, ninka hogaamiya ee ka amar qaataan waa Gumcadle. Marka isna waa la yaqaanaa martabadiisu, ninkaasi waa nin Gumcadle. Mar hadii la yidhaahdo kaalinta uu bulshada kaga jiro way muuqataa. Waxaa kaloo jira qaybtan ugu dambeysa ee martabada magacda, waxaan kusoo gunaanadayaa. Marka ciidamadaasi iyo saldanadahaasi iyo reerkaasi ay awaamiirta iyo nolosha iyo deegaankooda ay dad ka hor yimaadaan, dadkaa ka hor yimaado sida loo, maxaa lagala hortegi jiray? Waxaa lagala horjiri jiray xeer iyo nidaam. Xeerka iyo nidaamka hadduu qofka uu qaban waayo, siyaabo kale oo loola tacaalaa jiray. Nimankaa markaa loo geynayo marka qofka laga quusto, ayaan iyagana qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena qaybtiisa hore aan kusoo darayaa. Xeerarka waxaa ka mid ahaa xeer la yidhaahdo Yako. Tusaale ahaan, Yako waxa uu ka jiri jiray saldanadii Adal Empire wixii ka dambeeyey ilaa iyo Awdal ayuu ka jiray. Yakayntu waxay ahayd qofka marka uu diido talada ugaaska, boqorka, wabarka, islaamka, dhammaan yacni duubabka ama jeeska meesha yaallo, yacni waxaa go'aan la gaarayay hadduu uu xeerka diido oo dhib la yimaado oo geed qodaxanta lagu xiro, haddana uu weli la yimaanaya awaamirta inuu diido ama dad dilo ama wax dhaco ama meel yacni oo jidgooyo sameeyo, waxaa lagu, waa la yakeynaya. Yakayntu marka waxay tahay asaga iyo qoyskiisa, ooridiisa iyo caruurtiisaba.
waxaa la raacinayay geediga galbeed u socda ama bari. Marka ninkaa waa la yakeeyey, marka dii la yidhaahdo waa nin tolka laga saaray. Soomaalida meelaha qaar waxaa la isticmaalaa hebel wuu taloobay ama waa la toleeyey. Taloobistaasi waa qof isaga kartidiisa ama maankiisa ku tegey, laakiin yakayntu waa qof laga dhex masaafuriyey dadkiisa. Marka haddii yakayntaasi xataa qofkani inta lagu saaro uu soo noqdo, nin baa jira marka, laba nin baa jira oo u diyaarsan ninkaa inay shaqo ka qabtaan ama reerkaasi. Ninkaa waxaa la yidhahdaa balag lule. Balag lule, balag waxaa la yidhahdaa markaan dambe wuxuu isu bedelay aalad halkan lagu xidho, halkaasaa lagu xidhaa oo balag baa la yidhahdaa. Marka balagan wuxuu ka yimid asliyan balag lule. Balag lule marka waa nin xoog badan oo dheer oo isku darsaday dherer iyo xoog iyo tab isku darsaday, yacni tababaran. Marka balag lule ayaa qofkii ninkii ama inankii awaamiirta diiday waa la soo saarayaa iyadoo dadku daawanayaan. Dabadeedna waxaa laga horkeenayaa balag lulo halkaa taagan. Balag lulo marka waa ka xumahay balaggii, waan hayaa, war soo qaadi doona marka dambe. Balag lulo marka halkaasoo balagga ugu xiran yahay waxaa la leeyahay hebelow, balaggaas ninkaa ka soo fur, halkaas ugu xiran yahay. Waad maqasheen, balag baa la ii lulay, waad maqasheen, ama hebel balag baa loo lulay. Marka ninka awoodda badan ee xooggan leh, yani seef intaa leeg haysta ama waran yani dee cajaa'iba wato, ayaa la leeyahay kasoo furo balagga orodo balag lule. Ma dhici karayso, ninka waa ninkii lagu xisaabtamayay. Ninka daawaday filmka la yidhaahdo Troy, lagaga yani hadlayay boqortooyadii Troy iyo qaabkay ahayd, oo actorkila Brad Pitt uu actorka ka yahay. Ninka Brad Pitt lasoo saarayo ee dheero xooga badan ee seefta weyn wata waa ninkaasoo kale balag lulaha. Marka ninkaasi kadabkiisaa go-ay, yani balaggaasi kasoo gooba leeyahay. Hadduu balagga kasoo gooyo, maba dhici kartaba inuu balagga kasoo gooyo. Haddii ay dhacdana balag lula laftiisaa la dilayay, yani halkaasaa kadabkiisa lagu goynaya. Marka dadkii hore sidaasay ahaayeen xaaladooda. Waxaa jira balag lula marka laga yimaado meelaha qaar, kadabgooyaasha waxaa ka mid ahaa nin asal la yahda Qawsar. Qawsar, Qawsar, waa Qawsar. Marka dambe Qawsar wuxuu isu bedelay ilaaliyaha ama hanti dhowraha xoolaha, nin la raacsado xoolaha oo la dhaqaalo la siiyo ama xoolo la siiyo ayuu isu bedelay. Laakiin Qawsar waagoor wuxuu ahaa nin u nool inuu wax dilo, waa kadabgooye, waa dile, sida balag lulo kale u ahaa. Barnaamijkeennii marka Sooyaal iyo Sinji, xubinteenna maanta magacda iyo martabada oo aan ugu talagalnay barnaamijkeenna weynay soo socdo inaynu ku sii daahfurno, intaa ayaan ku soo afmeeraynaa. Waxaan kaloo idinkaga tegaynaa haddii ay jirto cid hayso magac martabeed uu jecel yahay in magacaasi la daahfuro. Halkaa waxaan ku haynaa dhowr boqol oo magac oo Soomaalidi hore ah, oo mid walba magaciisa iyo martabada iyo micnihiisa wata. Waxaad ogaataa magac Soomaaligu waaga wax loo jira magac iyo masiibo maalin bay baxaan. Sida maanta qof inta dhegta lasoo qabto magac un lasaga bixinayo ma ahayn. Qofka iyo waqtiga iyo xidiga markaa taagan ama godadka dayaxa markaa la joogo, dharaarta, cimilada, hadday roob da-ayo, hadduu cirka fad leeyahay, hadday cirka maran yahay, hadday dabaylo ama siiga socoto, hadduu onkad soo ufo soo socoto, hadduu daad soo rogmado, haddii dagaal lagu jiro, haddii la nimcaysan yahay, haddii intaaba micnahaasi ayuu qofka magaciisa ku fadhiyey. Yacni ma dhicin qofka in magac uusan geyn, uusan lahayn, uusan kartideeda iyo hufnaanteeda lahayn in loo bixiyo, ma dhici jirin. Magacadaasi markaa waxaa meesha ka saaray barnaamijka carabaynta ee dadkii laga saaray magacdoodii iyo micnihii ay lahaayeen bannaanka laga dhigay. Markaa qofkii haya doonayo in la erey bixiyo magacdaasi, waxaad noogu soo gudbin kartaan iro@gmail.com. Waxaa kaloo aan soo wadnaa magacda beelaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan leh, magacdooda iyo micnaha. Waxaa jira magac micnahoogii uu ahaa 500, 600, 1000 sano ka hor. Marka erey bixintoodu waxay noqonaysaa in dib loo raadiyo
af soomaaligii hore lumay ee afrika ku lumay ama eshiya ku lumay in lagu raadiyo noqonaysaa. Magacdaasi kuwo badan waxaa jira ilaa maalinka maanta dadku iyagoo ku abtirsanaya magacaasi haddana micnihiisa aysan garanayn. Kuwa laftooda waanu soo bandhigi doonaa mar dhow barnaamijkeena sooyaal iyo sinji. Inta ayaan kusoo afmeerinaa wixii talaayo tusaale sa u sheegay iro@gmail.com ayaad nagu soo hagaajinaysaan. Waxaa kaloo inaga tusma iyo tusaale ah in laga hortago isirwalaaca iyo waxaani la doonayo carabaynta ama dadkan la doonayo dadnimadooda in laga saaro oo dad kale laga dhigo bulshadana lagu soo dhex tuuro. Soo hal u sheegay qolo waxaa jirta mar walba lid ku ah dadka soomaalida soomaalinimadooda iyo sooyaalka iyo waxa ay yihiin dad ka soo horjeedaa jira oo hore u sheegay oo inagu dhex jira oo nalagu dhex beertay oo quuqaquulka iyo huuhaada iyo waxyaabaha ku dhex wada bulshada soomaaliyeed. Kuwaasi weeyaa marka kuwa inta badan bulshada iyo daayarta ka dhaadhiciya macrab baan nahay iyo mahalkanaan nahay iyo adduunyadanba siduu abwaanku sheegay adduunyadan waxaa ku nool bay inagaa dhalnay siduu abwaanku sheegay dakoor abwaanka magaciisa iga maqan. Intaa ayaan kusoo ameerayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Anigoo abroona ayaa barnaamijka idiin qaadaa dhigayay. Waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.